iyadoo xal lagu guuleystay in la xalliyo khilaafka u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrintaasi waxa soo dhaweeyay oo ka hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kuwaasoo ku tilmaamay muddadii khilaafka uu taagnaa oo gaaraysa 2 bilood ku dhawaad in ay curyaameen waxyaabo badan oo bulshada muhiim u ahaa qaar ka mid ah bulshada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta dalsan ayaa yiri sidan magacaygu waa Farxaan Aadan Geelle waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Mudug qaasatan degmada Gaalkacyo runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa khilaafkii ka dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dhamaaday heshiisiin laga gaaray dhammaan qof walba oo hawshaas ka shaqeeyay oo ka shaqeeyay maxay ahayto isku keenidooda iyo heshiisiintooda ka shaqeeyay waa u mahadcelinaynaa nabad baarana isna nuuga leh iyo wada shaqayn xilligaana kale ma ahan xilligii oo la iska qabsan jiray xilligii oo dadka madaxda ay isku qabsan jireen isku horimaan jireen ma ahan meel fiican bayna ku soo dhammaatay haatanna waa soo dhaweynaynaa mar walba raxmatullahi barakaatun halkan anagu waxaan reer Mudug anoo afkii Mudug odayaasha dhaqanka afkooda ku hadlaya waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa khilaafkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo soo dhammaaday oo saaka meel fiican marhaya aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ilaahay baa mahad iska leh waxaan leenahay mahadkurkiina ahaato dalkii iyo dadkii iyo hadaalka baa in isugu haya meela madaxda tahay maqadeeda la iskama dhigo waxaan leeyahay horey u wada hadeertaan doorashadii baa taagan hadaalka ku roon yahay dalkii iyo dadkii oo u baahan difaac badan u baahan baa taagan waxaan leeyahay horey u wada maalmo 2 bilood ku dhow is-afgaran waag ahaa ee madaxda qaranka Soomaaliyeed u dhaxeeyay oo runtii khatar badan keenay khatartaasi kow ay ka ahayd wasaaraddii amniga oo aan wada shaqaynayn doorashooyinkii oo dib u dhacay iyo waxaan maanta dadka Soomaaliya ay sugan yihiin yirtab madaxdii ka shaqaysay oo xalay laga soo saaray go'aamada iyo qodobada lagu heshiiyey oo ula dhaxadinaya lafta gareen aad iyo aadan rabo inaan usoo dhaweeyo ummadda Soomaaliyeedna ilaa hambal iyo madaxdana ilaa waa mahadsantihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed runtii arrintani waxay ahayd arrin dadko dhan ka xanuunsaday cid walbana isku dayday in heshiis loo helo oo Axmed Cabdikaariye madaxweynaha Galmudug uu ugu horreeyey iyo rag kaloo fara badan lafta gareen uu qayb ka ahaa la isugu tegey mar suurageli waayey odayaal hataa dhaqan oo aan u hoggaaminaya ay mar galeen magacaygu waxa la dhahaa Saare Cabdi Aadan waxaan meesha ka soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo heshiiyey waxaan leeyahay hambal iyo aad baan ii sugeynay annagoo runtii waxaan soo dhaweynaynaa heshiiskii ay gaareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha runtii waxaan leenahay waa tallaabo hore loo qaaday haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug runtii waa soo dhaweynaynaa runtii waa tallaabo hore loo qaaday aad iyo aad u soo dhaweynaynaa runtii waa wax lagu farxo midda kale waxaan rabnaa inaan halkan sidoo kale uga mahadcelino ra-iisul wasaaraha oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan sameeyay tanaasul fiican oo runtii arrintaa ku saabsan runtii kale waxaan rabnaa sidii ay heshiis ku cadaay in loo daayo heshiiska ninka la yiraa arrinta igraha tahliil waaxda cadaaladda ugu hambalyeynaha ayaa heshiiska xalay dhacay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo ragga ka soo shaqeeyey madaxweynaha lafta gareen cabdicasiis iyo guddoomiyaha baarlamaanka mursal iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ay heshiiskaas garwadeen ka ahaayeen khayr allah siiyo hawl fiican bay qabteen dalka iyo dadka horumar gaaray doorashada oo loo wada dhan yahay madan cali baashi waxaan soo dhaweynayaa inay madaxdii soomaaliya heshiisay waan ku faraxsanahay doorashadana waa soo dhaweynahaya heshiiska laga gaaray soo dhaweyn isku soo dhaweynta wada heshiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaana leenahay intii ka shaqaysay ajir iyo amaal allah ka siiyo tan iyo markii bilowday khilaafka u dhexeeyay madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxaa si weyn bulshada soomaaliyeed uga walaacsanayd khilaafkaasi culaysyada badan uu keeni karo taasoo ugu muhiimsan tahay arrimaha doorashooyinka amniga iyo wixii la mid ah mas-uuliyiin badan uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya maxamed muuse cabdiraxmaan
iyo waliba madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ayagu waqti dheer ku bixinayay sidii markaasi xal waara loo gaarin lahaa khilaafka u dhexeeya wasaaraha iyo waliba madaxweynaha iyadoo ugu dambeyntii uu si rasmi ah u guuleystay khilaafkaasi inuu garwadaan ka noqdo madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Maxamed Cabdullaahi CD warbaahinta dalsan gaalkacyo si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.